meeshaan markuu ugu horeyso waxaan mahad gaar ah u soo celinayaa IFTEN group, IFTEN women group of Switzerland. Runtii waxay wataan magac guud oo ah Switzerland. Waxay dabooleen haween kasta ama dumar kasta oo Swisska ku nool, magacaasi ayay ino wadaagaan, magacaas ayayna qaateen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ayagaan cawada suurtageliyey in inteenaan meesha aan isugu imaano. Inteeda kale waxaan leeyahay hawsha idinka ay qabateen, hawsha ay qabteen in ay labalaabaan. Teeda kale waxaan ka mid noqonayaa dadka idin garab taagan hiil iyo hoob, haduu Ilaahay raalli ka dhigo. Teeda kale intaanan su-aashaydii aanan gelin, Yuusuf Garaad wuxuu isoo xasuusiyey Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame. Runtii aniga si gaar ah ayay ii taabanaysaa, waxaan ka mid ahay waalidkiisa. Waalidkiisaan ka mid ahay markaan leeyahay waxay tahay ninkaas lafta yar aad u jeedaan, ha u malaynina inuu siduu laftiisa u yartahay, da'diisa inay u yartahay. Ninkaas dhakhtarka ah waxaan u ahaa macalin, ayaan u ahaa secondary school anaa ka soo saaray gobolka Galguduud, magaalada Kuusamareeb secondary ku yaala ayaa macalin ugu ahaa. Waxaan garanayay keliis ma ahan walaalihiisa, ayaan garanayay aabihiisa Cabdullaahi Warsame ayaan markaas waalid u wada ahaynoo la sinnaa. Marka waxaan leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo. Wuxuu ku dhintay hawl qaran ayuu ku dhintay. Runtii waa nin sharaf leh oo u dhintay dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo ku noolaa waddankan Switzerland oo amnigiisa aad u fiican yahay. Ay wuxuu ka doorbiday in uu dhibaatada la qaybsado ummaddiisa Soomaaliyeed, saas ayuu ku dhintay. Jannadii Ilaahay ha geeyo. Teeda kale markaan usoo laabto Yuusuf, anigu Yuusuf keliya ma dhahayo, waxaan leeyahay ex candidate president of Somalia. Isagaa bilaabay kaftanka, wuxuu yiri siyaasadda daaqad aan ka galan waaye. Sideedaba qofku markuu daaqad garaaco waxaa loo qaadanayaa inuu tuug yahay. way fiicnaan lahayd albaab haduu jiro oo laga galaayo siyaasadda, in albaabka xaggiisa aad abaarto ayaa ka fiicnaan lahayd. Intaasna waa kaftan. Haddii aad markaas aad guulaysan lahayd, runtii waxaad noqon lahayd president of Somalia maanta ayaad noqon lahayd. Laakiin xasan sheekh maxamed ayaa Ilaahay calafkiisa uu ka dhigay, Ilaahay xilkiisana ha u fududeeyey isagana. Teeda kale waxaan rabay arrinta federaalka ah in aan wax ka weydiiyo ayaan rabay. Arrinta federaalka, runtii waddankan aan ku noolnahay Switzerland ayaa layaabaa, waa waddanka ku horumaray mabda'aas federaalka. Wuxuu ka kooban yahay 26 kantoon, gobol maaha, anaga gobol ayaan iska dhahnaa Soomaali ahaan, laakiin waa kantoons. Kantoons markaa maqashina waa dowlado yaryar oo 26 ah. Mid kale oo kugu sii daran waxay tahay 4 luqadood ayuu ku hadlaa. Dutchka looga hadlaa, waxaa looga hadlaa Faransiiska looga hadlaa, waxaa looga hadlaa afka Talyaaniga looga hadlaa, iyo af kale oo adiga inaad maqashay in kale aanan garanayn la yidhaahdo Reto Romanish. Wuxuu ka haray Romaaniyiintii hore, afka hare ayaa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa hal gobol oo looga hadlaa. Marka runtii mabda'aas markay qaadanayeen, waxaan u haystaa inay u bislaayeen ama dadkoodu u bislaa ama ay barteen cilmiga federaalka ama waxbarashada ay heer sare ay ka gaareen. Okay, haddaan usoo laaban marka dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya sidaan ognahay waxay u badan yihiin dadkeeda 60% ama 50% markaa tiraadid nomadis ama agrobastrology, dad beeraley ayaatid oo nomadis reer guuraan u badan yihiin. Inta magaalada soo gashay waa 40%. Intaas laftigooda waxaysan fahamsanayn waxa la yidhaahdo federaalka aan fahamsanayn. Teeda kale waxaan ognahay
دولته إن لغو مقعابي فدرال إن لغو مقعابي سومالاند وركيد ميلو يالا بونتلاند ميركالي تاكت وحاسواري قبولة كوفرين أيا سواري ميل جوبلاند أيا لوب حي جوبلاند استيت أو واحد سيه لغوصان وركو ميلغانا معمولي قادت وانا لوا قنصد انترنشنال كوميونتو ويا قنصد وحاكوصواري قبولة كوفر قلبين أيا سوماليا waxaan ognahay in garaadyo iyo uqaal iyo dad isxilqaamay inay u fariistaan inay dhisaan maamulka koonfur galbeed ee ka kooban lix gobol rabitaankooda shicibka ayay ka timid inay dhistaan lix gobol hase ahaatee sidii markii horeba aad sheegto tiri waqtigii siyaasad barana xukunku wuxuu ka imaan jiray xamara dadka lala amri jiray tii haddana soo noqotay oo xamar muqdisho ayaa amar ka soo baxay oo liiri wax lix yiraahdo ma jiraan waa in aad dhisataan saddex gobol maamul yiraahdo koonfur galbeed ee ka kooban saddex gobol oo ah shabeelaha hoose bay iyo bokor okay tiya shirweynihii haddana loo furay siduu shirweynihii u socday xal haddana waxaan maqlaynay in professor jawaari oo ahaa markaas kusimaha madaxweynaha federaalka soomaaliya oo dibadda ugu maqnaa xilkiis isagoo hay amar uu soo saaray wuxuu shirkii ma socon karo hal joojiyo ma dhihi karnaa marka rabitaanka shicibka in aan la tixgelin oo weli amarkii ka soo baxay dowladda dhexe ama caasimada dowladda fadhiso amarkii ka soo baxay weli in la sugaayo arrinta federaalkaba in ay tahay arrin laysku maquulina inay tahay tayada kale su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay مادام تتكي صومالية حلقا وح فدرال إلى ذبا وح الوليجي المعنيس أي سنقرين إلين دولتنا أيضا حي سنبو تت فدرال أم قبل فدرال أيضا أمتلم سيكو كانتين مدع يد فدرال إلي كتل مانتا صوما في عنين مكي أهلت فدرال أو هرقلو إن دولت صوماليا لغو مقعابو جمهورية فدرال كأي صوماليا آدي آدم أماتن تهي وحانو قلين هاي سولو لكن حكت إذا وقت هذا الإجابة بدنين وحن أوه يستع لكن قيمت سؤال شيء يقول جسوا حي أمر إنه حمر كإيمانية هرت حمر تلك أمر كاسكيرية أمر ترادا سكيرية أمر كأن كاسجارية وتد تجنة سوكش ما أها دولة سنترال ويك كم غيره أو بدك تجراني سماح ولبنا حتى example كنت بي أيام السياق والحين يا أه إنه أها بروفيسور جواري كنت بيها إن البرلمان نك قاعد كصوص عليه بيجي هرم نك فري أسوق أها شركة هذا راح سنتها مركب هم كل شيء يا برلمان كحول كل يهين إن برلمان كنت بيها قبل كاسو جدا قال وزير هذا حول كل يهين ذاك نحل بعنا وزير هذا كاسو جدا قبل هذا سدح له إن أما اللحدة مدي أدرته وحنا وين وأرمو يخلاف لوكال أحمقانة. problem وده هاي بيدابن يحمر معه. سوت الحمر نبيدابن لوكتي كل جتة. بيدابن وح خلاف كيضاد وكتاعي تحي وغير سبع حس قبل أم اللحد حس قبل معها ضد ملك الأوي مد ويريناي معه. مركا وحنا قيب كتاعي كل جدنا لما سحكروا وحنا قيب كتاعي دمهشين تعشقي. dadka saddex gobol sheeganayaan sababo macquul ay keenayaan in dadka lix gobol sheeganayaan sababo macquul ay sheegayaan waxa lagu diidayna waa sababo ayaguna meesha yaala marka waxa u baahan in tan isla miisaano la sukar dhigto markaas tala la wada qaato marka talada local hadii iska imaanna dawladda dhexe inay xallin karto uma leenahay kaliya inay xallin karto uma leenahay dawladda federaalka marka saaxiib yaal idinku mahadsan